السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلام وعنو وناكسن داو دلالكن وموقالك تيفي وحاد كسو دواتان وراركي وقدن بيي دقالكا كسو عدا دلكاس إيتوبيا قدبا دا صاحب يالا داوان دونتان وحاقايب كان نغونا يا إذا مدى إيتوبيا يكسو غان قدها صوماليا أو ديبلوغا يري دلكو دا سيئي قايبو غان نغدان dagaalka ka dhanka ah jabhada TPLF bilowdayna 4 bishii November ee sanadkii 2020kii warbixin iyo xogo muhiim ah ayaynu idin soo gudbin doonaa. Ethiopia xaalka ayaa ku xun markan waxayna wajahaysaa xaaladii ugu xumeed oo ka dhaxashay dagaalka ay kula jirto TPLF. Warbixino iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi la xiriira ayaad barnaamijkeena inta uu socdo aad ku daawan doontaan saaxiibyaal. Hadii aad nagu cusub tahay markii kugu horeysay aad daawanayso channelka subscribe ino saar si jargray muuqaalka oo la aksar soo kalana gambareelka furasiya mar walba ku soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelinno aad ku maasantahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba aynu ku bilowno markan ciidamada dawladda Ethiopia ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa la soo warinaya in laga daad gureynayo gudaha dalka Soomaaliya iyadoona markaasii looga yeeray dalkooda si ay qayb uga noqdaan dagaalka ay dawladda Ethiopia kula jirto jabhada TPLF. dagaalka u dhaxaya ciidamada dawladda Ethiopia iyo kuwa jabhada TPLF ayaa waxa uu xoogiisu ka bilowday gobolka Tigray oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Ethiopia bishii November ee sanadkii 2020kii. Haatansa waxa uu dagaalku noqday mid markaasi ku baahay guud ahaanba dalkaasi Ethiopia, iyadoona la soo warinayo in ciidamada dawladda Ethiopia ay fariisimo ay ku sugnaayeen ay dib uga baxayaan kadib markii cadaadis xoogan ay saareen ciidamada jabhada TPLF. Jabhada fara badan oo isbiirsaday ayaa u heshiiyey ciidamada dawladda Ethiopia dagaal xoogan ayay kula jiraan, iyadoona dawladda Ethiopia ay ku qasbanaatay inay dib ugu yeerto ciidamadeedii ku sugnaa dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa yimid ciidamada dawladda Ethiopia si ay qayb uga noqdaan howlgalka midowga Afrika ee AMIS oo markaasi garabna u siiyaan dawladda Soomaaliya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. waxaana markaasi haatan la soo warinayaa in ciidamada dawladda Ethiopia intoodii ugu badneed ba ay dib ugu laabteen dalkaasi Ethiopia. waxaana ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Ahmed uu sheegay in sababta ciidamadan loogu yeeray ay tahay in ay qayb lixaad ka qaataan dagaalka ka dhanka ah jabhada TPLF si markaasi loo soo afjaro waqti koobanna markaasi loogu dhameeyo jabhada TPLF iyo guud ahaanba dadka ku nool gobolkaasi Tigray, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha hoggaamiya dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed. Ethiopia Abiy Ahmed waxa uu qabtay 2018kii kadib markii muddo markaasi ku dhow 7 sanadood ay jabhada TPLF iyo sidoo kale guud ahaanba dadka gobolka Tigray ay maamulayeen dawladda Ethiopia. waxaana tan iyo markaasi jiray in dawladda Ethiopia ay wajahaysay qalalaasi xoogan iyo sidoo kale dagaalo sokeeye oo u dhexeeya dawladda Ethiopia iyo jabhadaha kale ee ka soo kala jeeda canfarta amxaarada oromada iyo sidoo kale jabhada Tigray oo ah midda markaasi ayadu dagaalka ku bilowday dawladda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. ciidamada Ethiopia ayaana haatan la soo warinayaa inay ka baxayaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona arrintaasi ay aad u soo dhaweeyeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada markaasi diriiska la ah dawladda Ethiopia ee Soomaaliya. waxaana la arkayay sida dadka deegaanka ay sheegeen ciidamo Ethiopian ah oo hubkooda iyo gaadiidkooda wata isla markaana ka sii baxaya dalka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah jabhada TPLF oo dawladda Ethiopia markaasi ay kula jirto isla markaana bilowday 4 November ee sanadkii 2020kii. dagaalku Ethiopia oo dhan ayuu ku baahay caasimadda ayaa la soo warinayaa inay qarka u saaran tahay in markaasi ay la wareegaan ciidamada jabhada TPLF oo garab keelaya maleeshiyaad ka soo jeeda oromada iyo sidoo kale canfarta, iyadoona dawladda Ethiopia ciidamadeeda la soo warinayo inay ka baxayaan qaar ka mid a magaalooyinka ku teedsan magaalada caasimadda ee Addis Ababa kadib weeraro xoogan oo ciidamada Ethiopia ay kala kulmeen jabhadaha markaasi isbiirsaday ee ka soo kala jeeda canfarta oromada iyo Tigray oo iyadu markaasi dagaalka hoggaaminaysa. ciidamada dawladda Ethiopia gebi ahaantood kuwa dagaalka ku jira waxaa lagu qiyaasay inay yihiin 140,000 oo askari, halka maleeshiyaadka isbahaystay oo ay hoggaaminayso jabhada TPLF na tiradooda la gaarsiinayo ilaa 300,000 oo askari. waana sababta markaasi ku qasabtay ciidamada dawladda Ethiopia in markaasi looga yeero dalka Soomaaliya. ra'iisul wasaare Abiy Ahmed xaaladda ayaa markaan ku sii xumaanaysa, isagoona markaasi qeyladhaantii ugu dambeysay u dirsaday wadamada reer galbeedka oo iyagu markaasi aadka u taageeraya. dawladda Turkiga ah ayaa la soo warinayaa inay markaasi iyadu dagaalka qayb ka tahay diyaaradaha la yiraahdo Bayraktar TB2 oo Turkiga lagu sameeyo ayaana dagaalka qayb ka ah. dhowr jeer oo hore waxaa lagu eedeeyay dawladda Turkigu in diyaaradaheeda dagaalku ay ka qayb qaadanayaan dagaalka,
isla markaana weeraro culus oo dhanka cirka ay ka geysanayaan gobolka Tigray magaalooyin waaweyn oo ku yaala. Dad rayid ah ayay halkaasi ku gumaadeen diyaaradaha Turkiga ee dowladda Itoobiya ay adeegsanayso, iyadoona qaramada midoobay iyo qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka oo aadka u daneeya arrimaha dowladda Itoobiya ay Turkiga iyo Itoobiya ba ku eedeeyeen in ay markaasi iyagu geysanayaan dagaal aad u culus xaqiiqiyo ka dhana xuquuqda aadanahana markaasi ay ka geysteen gobolka Tigray. Dadkii ku noolaa gobolka Tigray waxay markaasi u barakaceen dhinaca dowladda Suudaan oo iyadana la sheegayo in xadka labada dhinac ee Itoobiya iyo Suudaan ay soo dhoobtay ciidamo aad u fara badan oo isugu jira military iyo booliis. Dagaallo culus ayaa horay uga dhex maray xuduudda markaasi labada dal, gaar ahaana gobolka Kireedo Alfashaqa oo dagaal xoogan markaasi uu ku dhex maray ciidamada dowladda Suudaan iyo kuwa militariga Itoobiya ee jabhadda markaasi ama ku sugan dhinaca xuduudda gobolka Alfashaqa. Waxaa labada dhinac markaasi ka kala jooga dad beeraley ah oo markaasi ka soo kala jeeda dowladaha Suudaan iyo Itoobiya. Dhowr jeer ayay isku dhaceen, iyadoona taasi ay sababtay in labada dowladoodba markaasi dagaal culus oo arrimahaasi la xiriira uu dhex maro. Waxaana haatan la soo warinayaa in ciidamada dowladda Itoobiya ku adkaatay in ay isu qaybiyaan xuduudda oo dowladda Suudaan ay la dagaalamaan, iyo sidoo kale in markaasi ay la dagaalamaan jabhadaha ka soo horjeeda ee TPLF canfarta iyo sidoo kale oromada oo iyaduna jabhad aad u xoogan oo OLF la yiraahdo ay ka socoto aadna uga soo horjeedo dowladda dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kalena dowladda Itoobiya ayaa waxay wajahaysaa xaaladihii ugu xumaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday 4-bishii November ee sanadkii 2020. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan waxa uu gaaray dalka Turkiga, isagoona markaasi madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ka dalbaday in uu dagaalka ka garabsiiyo. Sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wadamada reer galbeedka qaarkood saacadaha soo aadan la soo warinayaa inuu gaari doono, sida markaasi uu sheegay afhayeenka lagu magacaabo la GC Tulo oo ah markaasi afhayeenka xukuumadda Abiy Axmed. Waxaana markaasi ra'iisul wasaaraha la sheegay inuu dhowaan booqan doono dalka Ruushka, isagoona markaasi la kulmi doona madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin oo isna dagaal xoogan markaasi uu ka haysto dhinaca Ukraine. 24-kii February ee sanadkan Ruushka ayaa ku duulay Ukraine, waxaana haatan la soo warinayaa in dagaalku aad ugu xun yahay oo dowladda Ukraine ay markaasi iska difaacayso, isla markaana weeraro galcelis ay ku qaaday goobo iyo fariisimo ay Ruushku horay ula wareegeen. Haatana ciidamada dowladda Ukraine iyo dadka rayidka oo iskaashanaya ay ayagu markaasi dib ula wareegeen magaalooyinkii ay dowladda Ruushku qabsatay. Waxaana ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayaa in dowladda Ruushka uu ka soo qaato diyaarado dagaal iyo hub aad u fara badan oo si markaasi uga adkaado jabhada TPLF iyadu dagaalka culus markaasi kula jirta tan iyo November 2020. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa amar ku bixiyay in markaasi gabi ahaanba la tirtiro gobolka Tigray iyo dadka ku nool, si markaasi ay u soo haraan dad yar oo amarka ka qaata dowladda dalkaasi Itoobiya, iyadoona haatan markaasi ay ka gudbeen dagaaladu gobolka Tigray, isla markaana ay ku sii baahayaan gobolada Canfarta, Amxaarada iyo sidoo kale Oromada. Qaybo ka mid ah Oromada iyo Canfarta ayaa aad uga soo horjeeda habmaamulka ra'iisul wasaare Abiy Axmed, garab xoogan ayayna siinayaan jabhada TPLF iyadoo markii horeba dagaalka ku bilowday dowladda Itoobiya. Waan arki doonaa daawadayaal halka ay ku dambeeyaan dagaaladan iyo sidoo kale dadaalada lagu doonayo in lagu nabadeeyo isla markaana xal bani aadanimo looga gaaro dadka ku nool oo gobolkaasi Tigray oo dagaaladu ay saameeyeen. Balse haddii aad nagu cusub tahay saaxiib, oo markaa kugu horeysayna daawatay subscribe channelka Inoosaar, si shargaray muuqaalka oo laag saar, sidoo kalena gambareelka furasi ee marwalba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga. Intaba intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doono saaxiib, ayaal sidaa iyo nabadgelyo.